fiid wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa city f m waad si toosa hooga maqlaysaan onlineka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee city f m somaly.com. waa habeen sabdi ay sii hoyanayso axad ayaa soo hoyanaysa. taariikhdu waxay ku beegan tahay 15 August sanada 2020. qodobada barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo sharaxay shirka dhuusamare, xildhibaano qaar oo ka hor yimid khudbadii madaxweyne farmaajo, xildhibaano sheegay in shirka dhuusamareeb ay rajo wanaagsan ka muujinayaan. sidoo kale waxaad maqli doontaan saaxiibayaal, wasiirka amniga galmudug oo dhagaxdhig ka sameeyey caasimada galmudug ee dhuusamareeb, shir looga hadlayo kalluumaysigana muqdisho ayuu ka furmay. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo waxyaabihii uu ka yiray shirka ka furmaya gudaha magaaladaasi iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo halkaasi gaaray ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. maalinta beritaana waxaa la filayaa inay gaadhaan wufuud kala duwan oo shirkaasi ka qaybgalaya. baydhabo waxaa laga daafuray shir looga hadlayo ka hortagga askareynta caruurta. barnaamijka ayaan idinkugu haynaa saaxiibayaal, qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. waxaana cumar yuusuf maxamed daacad ayaa farsameynaya saaxiibayaal mar kale, iyo caawa iyo soomaaliya. aynu ku bilaabnay, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa waxa uu baarlamaanka golaha shacabka ee soomaaliya ka horjeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay in golaha shacabka ay intii ay ku gudi jireen howlahooda shaqo ay meel mariyaan sharciyo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen sharciga doorashooyinka dalka iyo sidoo kale midka batroolka iyo sharciyo kale. sida uu sharaxayo madaxweynaha, waxaana uu sheegay in shirkii dhuusamareeb waxyaabihii ka soo baxay ay ahaayeen kuwa ay dadka soomaaliyeed ku wada qanacsanaayeen iyo xubnaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya. waxa uu sheegayaa in sidoo kale shirkan ka dhacaya dhuusamareeb ee wejigiisa saddexaad ah in looga hadli doono arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin habsami u socodka doorashooyinka iyo guddigii loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan. waxaana uu sheegay in waxyaabaha ka soo baxa shirkaasi uu baarlamaanka la hor imaan doono. madaxweyne farmaajo ayaa arrimahaasi iyo kuwo kale sharaxaya. bismillaahi raxmaani raxiim. guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaasha guddiyada golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda, xilgaarsiinta iyo mas-uuliyiinta kale, iyo dhammaan marti sharafta kale, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta salaanka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 15 August 2020 inaan kala soo qayb galo kulankan aan caadiga ahayn ee anigu aan soo dalbaday, kaasoo aan ugu talagalay inaan warbixin idinka siiyo xaaladda iyo wadahadallada socda ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. waa ku mahadsan tihiin inaad iga aqbasheen codsigayga aan idinka codsaday idinka dalbaday kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. inta aanan u gudagelin warbixinta guud ee shirkii dhuusamareeb, waxaan rabaa inaan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga mahad celiyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3 sano iyo barka ahayd, iyo howlaha baaxadaha leh ee aad suurtageliseen oo ay ugu horreeyaan shuruucda hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya sida sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale. sanadkan 2020 wuxuu ku bilowday duruufo adag oo hakad geliyey howlo badan oo la qaban lahaa, maadaama cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu saameeyey dhammaan caalamka iyo dunida intiisa kale. sidaas oo ay tahay, haddana waxaa noo hirgashay ama noo hirgalay inaan meel marino 12 sharci oo ay muhiimaddiisu yihiin ama ugu muhiimsanaa sharciga doorashooyinka, sharciga batroolka, sharciga statistiska, sharciga duulista rayidka, sharciga ka mid noqoshada hay-adaha damaanadda maalgashiga
tarafyada badan sharciga furdooyinka sharciga warbaahinta iyo kuwa kale tira intaas ka badana waadaan saxiiseen aniguna waa saxiixay sanadihii la soo dhaafay 2019 iyo kii ka horreeyey 2018 runtii waxaa qabateen howl aad iyo aad u culus oo marka loo fiiriyo dadkii idin ka horreeyey ama baarlamaanka idin ka horreeyey runtii aada muujiseen howlkarnimo iyo shaqo badan waana idin kaga mahadcelinayna howlahaas hortubinta u leh dhismaha hay-adaha dowladda kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha amniga nooma suurta gasheen haddii aydan la imaan dadaalka iyo shaqooyinka dheeriga ah ee ay sameeyeen guddoonka golaha guddiyada joogtada ah iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka tobnaad mudanayaal iyo marwooyin sida aad la wada socotaan waxaa intii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-dii luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada dhuusmareeb ee caasimadda galmudug wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotameen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka nagu soo food leh si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada ogaada heshiis siyaasadeed hor u dhacay oo horaan uga hadalnay heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada baydhabo 2018-kii kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqaynayeen shirkii ka horreeyey oo london ka dhacayna communiqueegiisii uu ku yaalay in dalka uu aado qof iyo cod 2021 shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo brussels isna belgium ka dhacay oo european unionka kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay baydhabo oo aan tagnay waa bogaadiyeen beesha caalamka waa bogaadiyeen wayna ballanqaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod communiqueegoodiina waa ku qoreen kadibna waxaa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal waana ansixiseen macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray waa soo dhammaaday kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed baartu oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhegeen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa annaguna aan la tagnay meesha aana ku adkaysanay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey horena loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jabinin anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii dhuusmareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna wax walba waxay leeyihiin aasaas sartaanan ku jirno haddii aysan jirin ududhexaadkaan uusan jirin uusan aasaas lahayn ma dhismi karo marka dowladnimadeennu waa idinka waa golaha shacabka weyn